suuqa degmada Laascaanada ayaa saaka la wareegay gaari iskarago oo casri ah oo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu deeqday dawladda hoose degmada Laascaanada. Ugu horeenna waxa halkaas ka hadlay duqa degmada Laascaanada oo sheegay baahi weyn inay u qabeen iskarogadan. Waxaan maanta la soo wareegnay gaarigan weyn aad aragtaan oo ah waxqabadka dawladda ka mid ah sidaad ogtihiinba aynu muddo sugaynay. waa waxyaalihii hay'adaha iyo dawladdu ay inoo soo gudbiyeen buu ka mid yahay. waa gaari weyn, waa gaari anfacaya ee dawladdu hoosoo cusub. hay'addii hore iyo USAID ay maamulisay soo dejintiisa iyo soo iibintiisa. hawsha ugu weyn ay dawladdu lahay jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan leenahay waa gaari wanaagsan, waa ka gudoonay qoladii inoo soo dejisay gaariga. hore xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo gaarsiisay dawladda hoose gaadiid kala duwan sida cagafyo iyo weliba gaari demdemis oo ay ugu tala gasheen baahiyaha kala duwan iyo adeegyada ay bulshada u haysay dawladda hoose degmada Laascaanada inay qayb ka noqdaan, taasoo ku qotanta horumarka ballaaran ee ka socda degmada Laascaanada. wa Barqad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Laascaanada.